xilligan imika waa xilligii qiimood ugu fiicnaayeen imika aada loo iibsadaa baalada. Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga. Jigjiga waxaa kordhay qiimaha lagu kala iibsado dameeraha kadib markii toddobaadkii hore Itoobiya ay kordhisay qiimaha ay ku dhoofiso hilibka dameeraha. Magaalada Asaale ee gobolka Oromiya waxaa ku taala warshad lagu qalo hilibka dameeraha, taasi oo maalintii qasha in ka badan 300 oo neef oo dameera ah. Haddaba halkan waxaanu kula kulannay dadka iyagu markaasi dilaala kana shaqeeya saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga. waxaanu ka wareysanay dameeraha iyo qiimahooda iyo korokaca ku yimi. Waxa weeyaan markaan ugu badiyo waxaan kaxeeya anigu 50 neef, 50 kaasoo baabili geeyo. Baabili markaan geeyana kuwo kaloo raaciyo haramaha baalka kasii kaxeeya ilaa haramaaya iyo dhulkaas ayaguna kor goliyaano. Dee iyagoo ilaa Addisababa kor 3 maalmood waa sii wadnaa leh. Umaan haddana maalinka doorka labaadna aan isugu nimaadaa baabili. Baabili mar haddana anagu geynaa 50 ambasadon oo aan kolkaan halkaa geeyo iyagoo bakor noo dhaafiyo ilaa iyo haramaaya iyo dhulkaa Addisababa kor sii dhaafiya 3 caaramaal. 2 caaramaal laba habeen madaxda sii baryaa. aroorta saddexaad baan saylada baabili kowd aan geeya. Labka kuwa labka marka qiimihiisa ugu sarreeyana ilaa 6,000 kaadka ugu sarreeya. Kuwa dhadigaana waxaa loo qaadaa xaggan ilaa iyo baabili ilaa iyo xaggaasa la geeyaa. Kuwaasna qiimahoodu waa 3,500, kugu dheereeyana waa 4,000. Kuwaasna dhaqmaadka bayac mushirka yimaada Oromiya iyo yimaada xagga iibsada waynaga iibsadaan. Xaggan inta ka iibsadaan bay geeyaan baabili. Bayac mushirkeenu intay dameeraha geeyaan xagga soo noqodkana xaggaasi looda ka soo iibsadaan iyaguna. Markii xagga geeyaan Itoobiyaanka Oromiya ka iibsanaysa, kuwa kale xagga sare ka imanayana kuwa kale ka iibsanayo sii qaadaya ilaa iyo meelaha waa laba karis baa la yidhahdaa. Kuwaana waxay qiimahoodu aada u kacaan markuu jilaalka tahay iyo qiimahoodu aada u kacaan xilligan imika waa xilligii qiimahoodu ugu fiicnaayeen imika aada loo iibsadaa baalada oo bayac mushirka kor ilaa Addisababa ka yimaada xataa xaggan buu yimaada oo ka iibsadaa. Wax dad Oromoon baa naga iibsadaa, Oromada unbaa ka qanacsanayo rubac noo saarta. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay tahay dalka ugu dameeraha badan dunida oo dhan, waxaana Itoobiya sanadkii ay ka faa'iidaa dhoofinta hilibka dameeraha lacag gaadhaysa $800,000 Mareykanka ah. Waxaana sanadkan Itoobiya ay qorsheysatay inay ka faa'iido dhoofinta hilibka dameeraha in ka badan $5 milyan Mareykanka ah. Sakariya Xanaftire, telefishka Saab, saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.